maamulka jaamacadda Gulis farciida magaalada Burco ayaa saaka u fariisiyay 12 arday oo muddo 7 sano ah baranayay caafimaadka jaamacaddaasi Gulis qaybteeda magaalada Burco waxana kala soo qayb galay gudida tacliinta sare ee Soomaaliland Commissionka mihnadlayaasha caafimaadka jaamacadda Hargeysa jaamacadda Burco iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ee agaasimayaasha isbitaalka Burco iyo sidoo kale Alemano oo qayb ka ahaa ardaydan saaka u fariisanayay imtixaankaasi waxaan ugu horeyn dib u halkaas faahfaahin dheer ka bixiyay muddadii ay wax soo baranayeen ardaydan iyo sidoo kale tacabka ay soo gelisay jaamacadda Gulis gudoomiyaha jaamacadda Gulis qaybteeda Burco Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi iyo dhinka kulliyadda caafimaadka Muuse Baaxeer maanta waa maalin weyn waa maalin ay ardaydii jaamacadda Gulis Burco u fariisanayaan imtixaankii ugu dambeeyay ee OSCEGA ee kulliyadda medicineka iyo surgeryga runtii waxaan rajaynayaa inay tahay waqti dheer oo adag oo fara badan oo ay kulliyaddu soo martay in maanta alxamdulilah markii ugu dambeysay madaxa xilligii ugu dambeeyay ay gelayaan imtixaankii ugu dambeeyay OSCEGA iyadoo ay ka qaadayaan imtixaanka examinano kala duwan oo ka kala yimid mataqaana Soomaaliland oo dhan waxaan rajaynayaa maanta imtixaanka inay ardaydaasi runtii waqtiga badan soo dhiganayay jaamacadda ay ku guuleysan doonaan waanan u ducaynaynaa runtii in Ilaahay mataqaana u fududeeyo imtixaanka waxaan runtii halkan aan uga mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaatay in maanta jaamacadda Gulis Burco ay ku guuleysato inay qaado imtixaanka OSCEGA runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gudiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda caafimaadka wasaaradda waxbarashada jaamacadda Hargeysa gudoomiyaha jaamacadda Burco una mahadnaqaynaa hay'adda NHBC oo iyaduna suurtagelisay awoodna noo siisay inaanu maanta noqono dad accredited ah oo mataqaana qaadi kara imtixaankan ismaha isbitaalka Burco agaasimaha isbitaalka Amaana iyo agaasimaha isbitaalka Al-Khalifa oo iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkan sidoo u hirgelin lahaa inay mataqaana record cusub oo ay jaamacadda Gulis Burco jebisay tahay si gaar ahna sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa tiimka jaamacadda Gulis Hargeysa iyo goboladeeda kale oo dhan oo ayuna qayb ka wada qaatay ardayda maanta jaamacadda imtixaankeeda gelaya waxay ka kooban yihiin 12 arday deed inan iyo 4 hablood waxay jaamacadda joogeen 7 sano oo ay diyaarinayeen caafimaadka dhakhtarnimada inay dhakhaatiir noqdaan qaataan shahaadada bachelorka ama bachelorka medicineka iyo surgeryga qaybta caafimaadka ee qalliinka iyo caafimaadka guud inay ku qaataan bachelorka degreegii hore ayay diyaarinayeen ardaydaas 7 sanadood gudoomiyaha jaamacadda Gulis qaybteeda Burco oo habeen iyo maalin u soo jeeday inay ardaydaasi guuleystaan juhud badan iyo lacag badan iyo fikir badan geliyay halkaas hadalka iska daba qaatay isla markaana bogaadiyay ardaydan saaka u fariisanaysa imtixaankii ugu dambeeyay OSCEGA ahaa gudida tacliinta sare ee Soomaaliland Commissionka mihnadlayaasha caafimaadka jaamacadaha Burco iyo sidoo kale Hargeysa isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo hambalyeeyay ardaydani isla markaana bogaadiyay jaamacadda Gulis dadaalkii ay gelisay ardaydani nasiib aan u yeelanay iyagii imtixaankii caafimaadka ama medicineka ee ugu horeeyay ay tartiibinayaan oo loo fadhiyo markhaati waxaan ka nahay hadii aan ku hadlayo afka Commissionka qaranka tacliinta sare inaan aragnay ardaydaas iyo sida wax loo wado waxaan leenahay horo u socda ardaydana waxaan u rajaynaynaa najaax in hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah wufdi kala duwaneed ee ka qayb galay kormeerisay iyagaysay imtixaanka dhakhaatiirta ka qalin jabinaysa kulliyadda Gulis Burco jaamacadda Hargeysa aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono qiimeynta iyo kormeerida iyo eegida dhakhaatiirtan kasoo baxaysa Gulis Burco way noo tahay ka jaamacadda Hargeysa inaan qayb ka noqono runtii programkan lagu qiimeynayo dhakhaatiirta dalka iyada la eegayo tayada iyo aqoonta iyada la eegayo runtii kulliyadda caafimaadka Dr. Muuse Baaxeer sida qiimaha leh oo naga qayb qaatay iyo soo dhaweynta gudoomiyaha jaamacadda labadaba waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inaan yeelan doono jaamacadda Gulis Burco imtixaankii OSCEGA oo ay markii ugu horeysay xaruntooda ku qaadayaan runtii waa guul weyn oo ay gaadhay jaamacadda Gulis Burco inay ku filaatay ardaydeeda kulliyadda caafimaadka
inay xarunteeda kaga qaado. Arintaas waa ku hambalyeynayaa ardayda imtixaanka galaysana waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryayaa inuu imtixaanka Ilaahay fududeeyo. Campuska jaamacadda Galaysa ku leedahay magaalada Barco oo lagu qaadayo imtixaankii OSCEGA ardayda medicine-ku ay ku qalin jabinayeen oo ah markii koowaad ee jaamacadda Galaysa lagu galo, taasoo aanu indhayndhayn iyo kormeer iyo inaanu xaaladda ka war helo markhaatina ka noqon. Waxaa ka muuqda diyaargarow aad u fiican oo heerkiisu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa ardayda imtixaanka galaysa maanta ee dhakhaatiirta nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa, inay ku guuleystaan baan u rajaynayaa. Bahda jaamacadda Galaysa ugu horreeya Professor Cabdixakiin iyo mas-uuliyiinta kalena tacabka badan ay geliseen iyo dadaalka dheer ay soo geliseen, waxaan rajaynayaa halka kasii wadaan oo ubax badan iyo dhakhaatiir badan aad soo saari doontaan. Maantana waxay idin noqon doontaa indhafurkii ugu horreeyey oo aanu maanta shaahid ka nahay oo maqraati ka nahay. Nuux Maxamed Cabdi, CBA TV, Burco.